السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحان ولسي وني ان سؤاله structural equations بارتلي سؤال شده حدا سوء قارني بتحان قد ولده وايلا وقل وطيلا وادي وحالي simplify the expression واحد فوضاها الوريد expression كان حساب تأسوس عدو ور ماينس كوس 5x ولوقي بي سين 5x قاعدة داد اد وفي رستوحي اد وقت هاي half angle identity مركي لجوغ ادس كاقا الى half angle identity تان تقاعد ويمكن متكم دا واحد اهد 1 minus cos a ولوقي بي سين a مركا قاعدة دا واحد اسكالها تان half angle ايا اسكالها مركا تان half angle ايا اوليغان تا انتاني مركا عصامينا اوكي واسمين اينا ادس كاقا فيري اوكي مركا محلين هاي 1 minus cos 5x ولوقي بي سين 5x انتان واحد اسكالها مقاعدة ايا اهد تان a of a 2 لكن a ما تبوس كده الحياة على 5x هتان سوما انت واحد لقي سامر كده 5x يا لقي سامر كده ما هن وعكاسا ايضا لما انت سوى شوابتين واحد يقول لك تعطين تان 5x of a 2 اي يقول لك تان 2 و half angle كي معنا لبا الوقت ايضا اوكي انت امركا هاي سنة مركو حرنا ايضا سوى عشان لبا افرادا فيرين يا مركو حالي يلو فاين جيل جيكسيكت فالي of تان 2 ثيتا هلا ده روات تان 2 ثيتا انا سوى شو أديو cos هاي استأني لما ميتة تيو فايف sin هاي sin ناو حلو روح كير تاي zero روح كير تاي zero معناه حلو بدو على negative إس كلا negative قيمة sin تو negative أيوة مقدونا مركب هذا سمينا نمر كرر تا tan روح كفر تا cos sin سوما نمر تا cos sin وأنا سهلنا مركب cos sin سهل نكدب أيان وحنا سمينا كرنا أيان رادي كرنا سوما cos sin كان سهل نكدب أيان رادي كرنا أوكي مركب مركب هذا سمينا نمر كان سهل رادي نمر كرة sin هي سهل رادي أو حلنا هاي sin okay sin theta waxay la mid tahay iyaduna square root qaacidaha xasuuso 1 minus cos square theta qaacidaha xasuuso qaacidaas aan isticmaalaa okay dan ku bedelana maxaa noo soo baxaya 1 minus boos cos maxaa ku bedela 3 over 5 laakiin maxaa la saara square hada square saarna maxaa ku soo 1 minus ama intaan ka waxa sameeyay kan daas waa 9 minus 9 over 25 ay ku noqonaysaa kidin waxay ku noqonaysaa inta waan ku dhufay 9 ka jir waxay noqonaysaa 16.25 oo u dhiganta 4.25 square root ka saar marka sin theta waa soo helnaa sin theta waxay la mid tahay minus laakiin si aan sababtoo ah sin waxa kartaa 0 la wadaa waa minus 4 over 5 minus 4 over 5 ay la mid tahay sin halka aan soo helnay okay marka maadaama tan 2 theta ay ku xiran tahay cos iyo sin oo cos iyo sin ay ku xiran tahay okay marka waxaan sameynaynaa waxaan sameynaynaa okay waxaan soo raadinaynaa marka tan ayaan soo raadinaynaa tan ayaan soo raadinaynaa oo qaacidooyin waxaa jira la isticmaalo oo tan iska leedahay ayaa jira oo la isticmaalo marka qaacidooyinkaasna waan mari karnaa ama waxaan samayn karnaa waxaan isticmaali karnaa sin tan waxay la mid tahay cos loo qaybiyo sin waa isticmaali karnaa ama qaacidada caadiga ah noo isticmaalo oo mari okay marka labo wada u mari kartaa nidi mar waxaan nidi waxa sameeyaa taana soo saarnaa kadibna qaacidada taanta ku dabaqay ama waxa soo saaranaysa sin 2a cos 2a soo saaray kadibna taan waxay u dhigantaa sin cos isku qaybi soomaa labo wada u mari kartaa marka waxaan sameeynaa midan ayaan iska marayna qaacidada oo waxaan soo raadinaa marka taan theta ayaan soo raadinaa taan theta waxay la mid tahay sin theta oo loo qaybiyo cos theta ay la mid tahay taan theta waxaan raadinaa taan theta taan 2 theta ma haya wali ma aan gaarin taan theta soo raadinaa okay sin theta waxaan soo baxday minus 4 over 5 oo loo qaybiyey cosna waxa haysan awla waxa haysan 3 over 5 5 5 waa isla baxay meesha waxaa kasoo baxaa minus 4 over 5 ayaa noo soo baxay minus 4 over 5 ayaa noo soo baxay okay marka tan intaas ayaan haysanaa tan intaas ayaan haysanaa okay tan noo intaas haysanaa marka ayaa waxaan sameynaynaa marka qaacidada isticmaalayna waxaan leenahay tan 2 theta waxa ay la mid tahay qaacidadii waxa isticmaashaa tan waxa ay la mid tahay 2 tan a ama 2 tan theta oo loo qaybiyo 1 minus tan square theta ayaa noqonaysa 2 ay soo qaad bracket e for tan theta meeqa ay soo baxday minus 4 over 5 intana waxaan leenaa 1 minus tan square ayaduna waxay noqonaysaa minus 4 over 5 oo la square gareeyo ayay ku noqonaysaa okay minus 4 over 5 5 maana waa 3 meeshan cafmaya meeshan waa 3 sababtoo ah 3 waa iska fiiriya meeshan sababtoo ah waxaa isla baxay 5 5 waa isla baxeen meeshan waxaa kasoo baxa minus 4 over 3 inta waa 3 marka iska fiiriya meeshaas waa 3 okay meeshan waxay noqonaysaa 3 ayay noqonaysaa okay meeshan waxaa kasoo bixinaya qaybtan kor waxaa kasoo baxay daa ku dhufato minus 8 over 3 ayaa kasoo bixin tan waxay noqonaysaa 1 minus kan hadii la square gareeyo waa 16 kan hadii la square gareeyo waa 9 okay kadib simplify ku sii samee simplify daa ugu sii samee meeqay noqonaysaa
اوكي احنا نقول ماينس 8 اوف 3 او لو قيب قيبت عادي بدله سغال هدي هل انت لو دفت او 16 لغا جره ميقا سو بهيده اوكي سغال هل كنوا سغال 16 كجر 17 سو بهي سو ما راح سو ماينس 17 او لو قيب يحي نقونيسا ماينس 17 او لو قيب يحي نقونيسا ما اي نقونيسا اوكي كدي waxaa loo bedelaya marka een waxaa u bedeshaa jaja baa taqaan waxaa u bedeshaa mufasho u bedel kadib tan kale u reeji waa 9 of 17 ay noqon minus minus na minus minus ayuuna waa isla baxan minus minus kadib maxay noqdo laba isku fuude inta saddex u qaybi intana saddex inta daba saddex u qaybi oo waxay noqonaysa marka een 24 meeshan dabiit waa ma haya sagaal hal ugu dhufto 16 laga jaraa 7 dabiit waa dabal leh waa bis ka ilaali ash dabal leh waa bis sidii saddex hadii lagu sameeyo qayb ku noqonay 24 loos dhiga 7 okay saas ku soo baxay okay saas ay ku soo baxayda buug waa tusaale waa tahay xitaa tusaalaha 1.10 ay noqon karto tusaalahaas ma ka fiiri kartaa su'aashan tusaale ka soo qaatay ama example ayaa laga soo qaatay marka qaab kaysa noqon marka waxa soo raadinaa ku dhaa sinus ka soo baxaysa sinus iyo sin ka soo raadinaa tan theta raadiya tan theta waa loo isku qaybi minus 4 fatiriya ku soo baxay kadib ma qaacida isticmaal qaacidii oo tan double angle isticmaal oo ku bedelay kadibna saas waxa ku soo baxay 24 loos dhiga 7 ayaa ku soo baxay marka su'aashayni afraadna intaas ay ku agtahay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.